ma ku daba tukan karaa imaam aaminsan in awliyada wax qaban karaan laguna tawasuli karo in awliyadu kownka wax ka qaban karaa awoodna leeyihiin waa gaalnimo cad in waxaa laictiqaadiyo sababtu waxaa weeye ilaahai kownkiisa lolama maamulo loolamana taliyo cid uu u wakiishay oo uu yidhi qaybiya oo maamulana ma jiro masaladaana aayadaha qur-aankaee ka hadlay ee xadiista ka hadashay waa waxaan la tira koobi karin waayo waaba asaaska diintuba u timid inay dadka u caddayso ilaahay kownkan lalama laha lalamana maamulo cidna looma sii maro isagaa toos loo aadaa cid ka sokaysa ma jirto waa mabaadi'da uu qur'aanku inuu qeexaba u yimid روح مركا هالكا انحراف كي خلط كو كغلو او لغا دادي ولي با دولكا كلا هيا يا او محو اهي افرتن يا محو اهي يو يا افر قطبي يا غوث الاعظم باشرا ادونك تيرر كلا هيا او كلا مامول هيا قال لي قالني هو قال لي ما انجد لو روح غبنو روحا وحرميسن قال لي روحه وحاصو كل رميسن ما لو غدبا بتكون كره أحوط كأ علماء بدنا اي قبان لو غدبا بتكون ماي لان الشرك بكشرة روح الشرك كوشرنا إلهي يحبك اقبل ماي ولا صلاه بلغا اقبلين ولا صوم بلغا اقبلين ولا حج بلغا اقبلين ولا عباده دن اقبلين الله تبارك وتعالى قرانك الكريم كو خوك يريد ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين نبي محمد أذيك إيه كوي كاه الرئي الرسول شأهاب وحلو وحيون وإذين الشيك نوا حان إذين الشيك الله تبارك وتعالى وإني وحيون إيه هذا إلهي إيه أدوم ذي إلهي حيسي سوحي إله عمل كات سمينة سورة وابا بأيا وحبك أقول لك markuu ilaahay rususha kasoo sheekeeyena wuxuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun hadday shirki geli lahaayeen waxay samaynayaanoo dhan waa baabil waa hoobanlah waxba uma dhigmeen maxaa yeelegaalnimadu shirki haddaad gasho camalkaagao dhan waa baabina sida istustuska iyo niyaxumaduba uu camalku galo u baabiiyo yuu shirkigu camalkaagao dhanubab sidaas daraaddeed ruuxa rumaysan allacidaan ahaynhalabaryo awliyaa wax qabanoo wax kala haysa iyagaa caruurta bixiya iyagaa roogka keeni iyagaa wax caafiya qubuurtooda ha la tagooo ha la baryo ninka sidaa qabaayey gaalnimuu ku jiraa iyo shirki salaadna lagu daba tukan maayo wallahu acalam